mudanayaal iyo mar mooyin anigoo ka amba qaadaya jacaylka aan u qabo dalkayga iyo diintayda si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna. Wuxuu dareenkaygu itusay inaan isu soo taago qabashada xilka madaxweynaha si aan ugu hiiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilalka dambe, isla markaana ay u dhexlaan qaran awood leh oo u horseeda horumar iyo barwaaqo. Mudanayaal iyo mar mooyin, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay horyaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hannaankii dowladnimo iyo adeegyadii daruuriga ahaa oo ay xaqa u lahaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad, oo soo celisa kalsoonidii luntay iyo jiritaankii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo mar mooyin, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiisa iyo hortiinnaba ka ballan qaadaya, haddii aan la idmo inaan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi iyo isogolaasho, iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhegaysto aarada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan, had iyo jeerna fiiro gaar ah u yeesho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddii aad si toos ah aan u abbaaro, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto xaaladda murugsan ee la xiriirta siyaasadda amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Mudanayaal iyo mar mooyin, anigoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkayga aan idinla wadaagayo, ayaan si gaar ah u ballan qaadayaa inaan fulinayo qodobadan soo socda: dib u habaynta hay-adaha amniga si loo dardargeliyo sugidda amniga, iyo dib u xoraynta goobaha ay weli ka maqan gacanta dowladda; xoojinta iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka ee dalka si loo helo nidaam cadaalad oo daahfuran soona celiya kalsooni iyo isku hallayn garsoorka; dib u habaynta nidaamka hay-adaha dakhliga iyo canshuuraha si loo helo isku filnaansho dhaqaale, isla markaana loola dagaalamo musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira; daadejinta tayeynta iyo xoojinta nidaamka federaalka dalka si loo helo nidaam federaal oo isku dheelitiran awoodaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo heer degmo, isla markaana loo baahiyo adeegyada dowladda; dejinta siyaasad dhaqaale ee xooggan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka; dib u bilowidda wadahadallada walaalayn reer Somaliland si loo xoojiyo midnimada dalka; dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka si loo helo dastuur dhammaystiran oo kala haga awoodaha kala duwan ee dowladda; dhowrista isku dheelitirka iyo madaxbannaanida awoodaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka; diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacdo si loogu gudbo nidaamka xisbiyada badan, isla markaana loo helo xasilooni siyaasadeed. Mudanayaal iyo mar mooyin, gabagabadii gunaanadkii waxaan qormadan dulmarkaa oo arar u noqon doonta qorshahayga 4 sano ee soo socota ee isbeddel doonka siyaasadeed ku salaysan, anigoo u hanweyn, haddii aan la idmo, inaad ila qaadan doontaan dareenkaygan aan kor ku soo xusay. Waxaan idin rajaynayaa inaad isiisaan codkiinna, iina ogolaataan inaan u adeego dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Wabillaahi towfiiq.